ninka aan sheegayay aan buuga buuga sida ku sheegay ayaa nin tabliiqiya ayaa meeshan hor fadhiista leh bal adigu tabliiqi iyo calmaani faraqa u dhexeeya tabliiqina dunidaba ma joogo oo aakhirun buu ka sheekaynaya calmaanina aakhiraba shaqo kuma leh ee waa adduun bal labadaa isu keen dabeetana intuu ku bayray waana isku reer intuu ku bayray buu yidhi warriyow salaada marka loo kaco halkan ubaad fadhidaa aan kugu arkaaye maxaad u tukan weyd odayaashiisi buu u tagay waa ergeeyey ninkaana la kala gaaray buu ninkaa dil wax ka yar oona dhex yaalaa odayaashii baa ninkii wa ninkan maxaad ku samaysay dee waxba kuma samayn maxaad ku tidhi dee tuko waa maxaa salaadayda iyo arrimahayga shaksiga ah xuquuqahayga shaksiga ah maxaa soo geliyey haye markuu aniga imikay soo weeraray aniga bayjkayga waad aragtay intaa weerar bay igu soo qaadaan markaan ku idhaahdo maxaad ii weeraraysaa waa xortiyal qowl buqul xaq baan dowleeyahay in raygayga cabira bu kuleeyay waaya anigu marka laba kelmadood ku idhaahdo xuquuqdaydii shaksiga ahayd baad meel kaga dhacday bu kuleeyay oo taadu yaa ilaahay garanaya oo anigu mala xuquuq maliya anigu waa igu dhacday wayna soo martay ma aha malaawaal maaha wayna soo kala martay aniga wayna soo kala martay marka calmaaniga ayaan ku gabagabaynayaa astaamihiisa halkan inta imikaanu fadhino halkan intaynu fadhinaa garanaysaa halkan intaynu fadhino wuu kula faqayaa imika shirkiinan buu idinla faqayaa bal hadda eega su-aasha su-aashu idin ku odhanayaan idiin sheegaya su-aasha ay ku yihiin caanka ee udhegta kuu saarayaan kuu sheegaya wuxuu ka odhanayaa ninkani mawduucaanu waxba ka garanayn ayuu ku jira su-aashaa uu idin ku odhanaya waa su-aalahooda caanka ah waxaa kaluu ka odhanayaa waa dadka ninkaasi waa nin badawa oo reer miyiya waa dadka isagii wadaadada yaryari waa dadka ka soo horjeeda aqoonta iyo horumarka iyo ilbaxnimada waa dadka ka soo horjeeda su-aalahaasuu ku odhanayaa ilbaxnimada markaa ada ahayoo diilaanta ahaa ana ahay su-aalahooda waya kuwaasi waxyaabaha kale ee haddaba uu calmaanigu yahay wax weye kow waa kibraani laba waa madhan yahay saddex waa jaahil calmaanigu jaahil marka leeyahay qur-aanka haddaad akhrido in badan bay aad arkaysaa iyadoo laga waramayo jahliga oo xataa ambiyadu ay ka ducaysanayso sida nebi muuse oo kale jahilkaa laga ducaysanaya waa kii waa diinla-aan ma b h dba jahliga culimmada iyo islaamka iyo diintu sheegaysa ma b h dba laakiin b h dhdu waa aqoon adduunyada ina anfacaysa wixii wanaagsan ee horumara baynu ka qaadanayna runtuna waxa weeye nolosheenna inay aasaas u noqoto islaamnimo iyo dhaqankeenna suuban aqoonta maadiga ahina ay inagu soo daba faysho laakiin aqoonta maadiga ahi aanay ina hogaamin buug buugsita inaynaa noqon inaynaa noqon maxaa halkaa interese ku jira maxaa inaynaa noqon dad isugu faana waraaqahan yare ashaadu kale inaynaa isugu faana aynu isugu faano kitaab iyo aakhira iyo nolol iyo diin aynu isugu faano dhallinyaroy waxaan idinku wacdiyayaa imika jaacada hargeysa waxaad arkaysaa jaacad masaajid la daraysaho waa laga soo dareerayaa cid ku baydhamayso ama midhaer baa ku baydhay wuxuu arkaaba maxaan eedaankan iyo salaadan iyo waxaan laanna maxay ka wuxuu soo dhigana waa kenyati ama waa ugandis isaguna waa kan khadka ka baxay marka eregayga u dambeeya wuxuu yahay calmaanigu waa ninka maanta ugu badan meeluhu ka soo kacdoomay iskuulkaa kowka ah ilaa heer jaamacadeedka ciddii ilaahay hadaynaya ee ka duwaya waa meesheed laakiin meeluhu ka soo baxa waa meelaha laba waxaa sii dhasha dimuqraadiyadda iyo iyaduna sii dhasha dhallinyaradu ku badan yahay weliba wuxuu sii xoogaystay labaatankii sane u dambeeyey ayuu sii xoogaystay ee jaamacadan iyo waxay nagu soo bateen ka digtoonaada keliya anigu maxaan ku dadaalaya calmaaniga ilxaadka waxaasoo dhan maxaan ujeedadan kaleya waa maxay anigu ma tirtirayo idima leya waa tirtiraya iyaga iyo ummaddaan istusaya warbahal hoose halkaa maraya mas bay inoo soo galay baan ku leeyahay war maska eeg markaad aragta maska dee waad ka urursanaysaa intaasaan ku dadaalaya wax badanna way noo suurto gashay ilaahay baa ku mahadle waanu istusnay dadku maanta way ogyihiin weliba waxaan soo kaloo taxayaa midhkaana ogaada calmaaniinay baytkaygaan liiskiina ku soo taxaya hebel waa calmaani hebel waa calmaani hebel waa calmaani waxba ha dhuumanina magacyo kale oo feyga ha qoranina nin waliba shan wuxuu leeyahay akoon facebooka ku leeyahay shan akoon buu nin waliba leeyahay qaar baa labaatan akoon leh markaad wax soo qortaabaa labaatan kuba ku soo weeraraya marka saasoo sa nin maanta maxaad samaysay waa qof qura mar waxaa la yahdaa geedi jaamac faarax mar waxaa la yahdaa gidaar mar waxaa la yahdaa abuudhuxul
وحاس ويسقون مربان صوت حيا علمان يوردن معكوا ووين سياسيين تاه إسوها يستني بلا كده عليها قوية نذا أو تقانين معكوا مربان صوت حيا دراي كده دقال كوحان لجلينا أن أن ترى على هاي يا جونا إرجاسان كجب حيا كا الحاد كا إلى إلى هاي مشي يكون كلام شيء جيبا وحا وعيبا وقول بصر الحاد كوح لجاي بنا عد بالله هذين إما كبيت كي جوح كوتشرة شه أنا بكو جبتي ويجوتشرة إبليس كوينينا ويجوتشرة حويان فكرينا ويجوتشرة بيت كي يجوتشرة وابن الحدين وابن الحدين وان قرانا يا هو وعد هذا نور موجي ملا وقران زي نور موجي يا قرات سمايو هو ما تقان ابن الحدين ده ويجوتشرة لكن انت بدل ما عايز تمام وحا عيدا اه اسكا اه انت عيتمايا علماني وحا كلا وحا عيتمي مايو دي سيرتي سبا لا شيغا الا وا دال انه مدا كو غبناي الا هو يا اوغي مكمي هلكا هادان سو دخل انت كا كيل لهاي مك هلكا هادان سو غلط